masjidka qadiiyeed ee magaalada Ceelgaab ayaa habeenkii xalayto lagu soo gabagabeeyay kutub muddo badan ka socotay waxaana kulankii gabagabada kutubtan ugu dambeeyay kitaabka sharh manhajka oo masjidkan gudihiisa ay isugu yimaadeen culimo iyo ardaydii kutubtaasi u dhamaatay waliba qaar ka mid ah waayeelkii dadkii kale ee masjidkan ku xidhnaaba halkaas ugu horeen hadalo mahadnaq wacdi waano iyo dadaran bay isugu jiray wax ka soo jeediyay imaamka masjidkan iyo xubno kale oo isugu jiray ardaydii kutubtan soo baratay iyo culimadii iyo waliba wax garadkii kale ee kulankaasi ka soo qayb galay waxaana hadalada ka mid ahaa kitaabka safiinaha ugu horeeyay abu shujaaca ku xigay nihaayatu tadriibka ku xigay iyo abuutu nafiiska ku xigay qawaacida fiqiga ku xigay baabi fadlaha ku xigay alwaaga ku xigay manhajka ugu dambeeyay intaa oo kitaab baa hadda iska daba dhamaaday intaana fadligeeda iyo xasanaadkeeda hadda waxaa iska leh shiikhaynoo maynaya ee dadkuna ay ka dhegaysanayeen intaasoo la doonayay in la qaato oo la weeyo ilaahay khayr ha siiyo waan leeyahay anaga de sheekh ayagii buu ahaa waa sheekh aada tabacraadka ugu wanaagsan waxa uu kaga ka duuniya diinta ama mushahar uu ku qaataa intaa uu marinayay wax mushahar uu kutaab ka qaatay ma jiro in badan baanu usoo dhowr adeegnay kutubtan aanu soo fadhinay caawa alxamdulilah baa anaga caawa waxaan ugu filan qula ducada anaga waxaan lenamaa caawa farcantisaan ugu filanba waxaan leenahay marka koowaad waxaa kaliya halka maanta inoo bannaan waxay tahay inaynu u ducayno oo nanalo jazaaka allahu khayra jazaa sheekh jaamac faarax ilaahay subxaanahu watacaala cilmigii badnaa ee aad dadka soo dartay allaha kugu maaragtay ajarkiisa iyo sawaabkiisa ha ku siiyo ardaydii ka baranaysay halka kan ee usoo dhabar adeegana waxaan leenahay jazaakum allahu khayr ilaahay ha idinka dhigo kuwa cilmigu anfaco meelo runtii adduun iyo aakhiro waxay noo jarayso aynaan garanayna in la dhooban yahay maadaama waxa aynu u xafladaynaynaa uu yahay kutub runtii shareecada ah runtii waa qiimo weyn bay leedahay waxaynu runtii u mahadnaqaynaa mar kale oo u ducaynaynaa sheekh jaamac faarax jaamac oo runtii aan u qirsannahay sidaa dhallinyarada ama ardadu ay sheegeen inuu cilmiga runtii tarxiyo badan ku bixiyey waxa ayaan daraa oo runtii wax laga naxo ah in dhulka culuumta shareecada ee qur-aanka tafsiirkiisu kow ka yahay axaadiistu laba ku tahay culuumta fiqiga iyo culuumta shareecadu saddex ku tahay dhulka lagu baranayaa markaad isa soo dultaagtid inay faariq yihiin oo dad yar oo tarteeli fadhiyaan sida sheekhu uu wakhtigiisa oo dhan ugu bixiyey cilmiga ugu bixiyey fidinta cilmiga ugu bixiyey barashada cilmiga ugu fidiyey si kal la mida baa lagaa rabaa inaad ardayo ugu bixiso maanta maanta colays baa ku qaaday sheekhi berintii halka fadhiisanayaa noqota baa lagaa rabaa culimo kalena magaalada waa joogtaaye waxaa leena sida sheekha sheekh jaamac oo kale وقال الله عز وجل كنتم خير أمة أخرجت للناس أنتم تعرفون أنتم كلهم علماء لا قال الله عز وجل أنتم خير أمة بل قال كنتم أي في علم الله الأزلي كنتم خير أمة عجب وإذنك سيدة وحسو برانيسي إن إذن نبت بادان دتك نبت بادستان وحكوتها لله وردتي لي نودري واتن وحي رأي وحي نودري oo nebigiina fare calayhi salaatu wasalaam inaynu dee diinta ka shaqayno oo inta ifka la joogo shaqaysano irsiga ilaah baa qoray xoolaha ilaah baa qoray laakiin inaynu diinta ka shaqayno baa laynoo diray waxaan leenahay dee halaga shaqeeyo aan ka shaqayno oo gacmaha isqabsanno waxaan u ducaynayaa sheekha iyo ardaydii ka aflaxday sheekh jaamac allaha barakeeyo ummadda u waxbaray ee ka aflaxday ummaddii ka aflaxdayna ilaahay kuwa dadka iyo dalkaba iyo gobolkaba anfaca allaha ka yira sheekh jaamac waxaanu leenahay jasaakum allah khayr ardayda waxbaratay marka hore u hambalyeynaynaa inay ka midha dhaliyaan dadaalkooda ay waqtiga badan ku soo baranayeen marlabaadkana waxaan leenahay aqoontii aada barateen idinkuna ka faa'iidaysta ummadda aad la nooshihiin ugu dambeyntiina sheekh jaamac faarax qudhac oo ah sheekhii kutubtan ka manaliyay masaajidkan qaadiriga ee magaalada Ceelgaab ayaa halkaasi ka hadlay waxaana hadalladiisi ka mid ahaa ha garteen in raggii soo fadhiistay kitaabkii buurnaana dhammaaday masaladiina rag intay dhex galeen iyagu masaa'il kale ka soo saaray
رجاس ودو عيننا الله حنا كبرينا إلى هاي حاجة نسي الدين تا توفيق لنا الله وفتي وقلبنا الله وفرق بس كحدنا الله وقليو وعبد الله حسن روش سمالك كيبل تي في عيري قابو.